dadaal ka socda dameer xumo iyo dulinimo in lagu dhinac wado taasoo yacni caqabada ku ah looga hortegayo dadaaladii dib u dhiska iyo amni iyo nadaafad ka shaqayntii oo aad loo buunbuuninayo loo afuufayo in magaaladan laga dhigo magaalo duusan magaalo colaadeed magaalo aan nidaam iyo kala dambeyn ka jirin oo ah meeshii aan ka nimi dad ayay ka gashay damiirkooda siyaasadeed inay meeshaas nuucilshaan maahane inaysan helayn damacooda ayagu ay rabaan adeeg waaye warkaas waxaad ogtihiin oo run ah dowladda Soomaaliya meelo badan dalal badan ayaa gacma gacmaysta oo quursada kala daadadkii iyo dagaalada sokeeye oo ka dhacay darteed khayraadkeedii qaar baa iska gurta badahan qaarna dhulkii qayb ka mid ahay yidhaahdeen annagaa iska leh ayagoo ku tuhmaya Soomaaliya inay xilligan taagi daranta dowladda Soomaaliya tabareer waa jirto laakiin dameer adag ayaa jira go-aan ay ka qaadatay kaasoo ay dowladda Kenya ugu jirtay xiriirkii diblomaasiyadeed shalay maxaa ku xigay marka mar haddii dadkeennii uu noqday dad ducafo ah oo aan dameer adag lahayn oo u jilicsan cadowga kuwo annaga nagamid ah oo ayagu ay leeyihiin ayaa maantaba rabshado bilaabay dhalinyaro Soomaaliyeed oo wejigu u duuban yahay oo doojaxi aakyaal wata oo waa bannaanbaxaynaa dhahaya maanta ma la arkay oo baraha bulshada ma lagu arkay waxay kasoo horjeedaan go-aankii dowladda Soomaaliya ay gaartay oo ahayd dadkan annaga dalkeenna nagu haysta ee Soomaalidii inta kale qayb qaybsan qaybba mar u yeeranaya in dowladdu ay go-aan ka gaartaa dhibaysa mashaakilaadka noocaas ah wuxuu sababay oon maanta indhahayga ku arkay maantadaan indhahayga ku arkay bila ka hor laamigii aan dhisnay oo maanta taayro lagu goomaya lagu gubaya oo laamigii uu dhalaalaya laami haddii dab lagu guba maxaa imaanaya waa dhalaalayaa laamigii uu dhalaalaa oo taayare lagu gubay maantay indhahaygan ku arkay waxaan wadnaa dhammaan wadooyinkii in la dhiso ay aan marno oo aan helno wadooyin nadiif ah oo aan biyo fadhin oo aan wasaqayn meesha u socono waa halkaas cabsida aan qabo inkastoo aan uga mahad celinay bulshada Soomaaliyeed oo intooda badan ayan raacin khaladaadka oo ay aada u fahmeen dantooda haddana weli waxaa jira kuwo aan garan waxa dantoodu tahay muhiimadda dalkoodu u leeyahay wadaniyadda looga baahan yahay oo iyo xaqa dalku ku leeyahay kuwa aan garan oo weli lagu sii adeeganayo ayaa jira sidaad adiguba arkaysay cabsida aan qabo waxay tahay waddada aada codsateen in la idiin dhiso waddada aada codsateen in la idiin dhiso
oo hadda dhismaheedu uu socdo, adigoo u jeeda qaar yar oo khayrbeelayaalow inay ay taayeero ku shidaan, lugo baabuur inay ku shidaan oo waddadii haddana ay burburto cabsidaa qabo, waa middaas. Siyaasadda si fiican dhegaysta, waa isjiijiid badan tahay. Siyaasad quri ah waa laga yimid, siyaasad qalin ah oo qofku inta u xariiqo qofka u raro magaciisa sanduuq lagu ridaayay noo joogta, waqtigeedina ma foga. Haddii aadan ku kalsooneyn in dadku ay ku doortaan, yacni in si kale iyo mushaakil kale la abuuro, waa mid qalbiga ummadda Soomaaliyeed jabinaysa. Waxaa loo baahan yahay doorashada iyo sanduuqa in la sugo, loo dulqaato si xasilooni ah, qof walba uu codkiisa ku dhiibto, qofkii codkaas hela oo ah qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qadaray bulshada Soomaaliyeed dhammaantay inay la shaqeyso. Qof taqaana ma le, qofta Ilaahay keeni doono ma kan hadda joogaa ma mid kala, laakiin iyo mawduuc qolaan oo dhibaato hadda la curiyey iyo qax iyo barakax lagu booteyn, middaas waaye midda loo baahan yahay. Waa middaas midda la rabo shacabkaanu inuu uu muujiyo dareenkiisa ku aadan iyo sida uu diiday. Haddii mid wax qaribaaya oo gurigaaga gubaaya oo dantii gubaaya uu yimaado oo aadan ka celinayn oo aadan waxun yahay dhehina aad iska fiirsanaysid, maxaa imaanaya? In dameer leewayaashu ayna xukumaan siday doono ay naga yeelaan oo meesha laga yimid ay noo naqaana imaanaysa. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool, in wax loo qabtaaho oo la horumariyaaho waxay ku imaan kartaa in dantooda guud laga shaqeeyo, qof qof in loo quudiyo ama wax loo siiyo. Maanta waxaad siiso yacni lama suuragelin karo. Dadkuna maanta waa dad waddana yar oo aan nolol ku filan haysan u hajireen, laakiin maantii maalmihii lasoo dhaafay waa la dhaama. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay yacni nabad, waxaa loo baahan yahay nolol, waxaa loo baahan yahay horumar, waxaa loo baahan yahay dibudhis. Intaas marka la helo ayay kuwa nolosha hadda haystaana noloshooda ay kobci kartaa, kuwa noloshooda ay liidatana ay heli karaan shaqo ay heli karaan. Waxaa la rabaa bulshadu inay dareenkooda sheegaan, ay wixii horumar ah iyo dadaala ay garab istaagaan, wixii horumarka ka hor imaanaya dib u celinayana ay diidaana laga rabaa. Waa waqti dambo, ma rabo inaan waqtigan kadib aan idinku sii daayo halkan haddaaba la daahay. Waxaa la rabaa wixii bulshada horumar u ah oo dantooda ka dhexeeya in la isu garabsado.
waddo hadii la yiraahdo waa wax kulligood nacfigeeda la wada helaya. Hadii la yiraahdo iskuul waa wax manficiisa la wada helayo. Isbitaal hadii la yiraahdo sidoo kale, MCH hadii la yiraahdo sidoo kale, masaajid hadii la yiraahdo sidoo kale, waxyaabahaas la wada leeyahay ayaan annagu mas-uuliyad gaar ah iska saaraynaa dhismaheeda. Haddii se la yidhaahdo dadkan qof qofa loo quudiyo, is-aadays iyo hebel loo badiyey iyo ma dhammaanayso.